dalka Iran waagii hore waxaa loo yaqaanay Faris, waxayna ahayd dowlad awood ku leh caalamka. Xilligii saxaabada, gaar ahaan Abu Bakar iyo Cumar bin Khadaab, ayaa la furtay dalka Faris. Dadkii deganaa waddankaasi waxay qaateen diinta Islaamka. Iran waxay haysatay madhabka Sunniga, waxaana ka soo jeeday culimmada ugu waaweyn diinta Islaamka sida Imaamu Al-Bukhari, Imaamu Muslim, Imaamu Tirmidhi, Imaamu Abu Dawud, Imaamu Dabari, Sibawayhi, iyo qaar kaloo badan. Haddaba waxaa isweydiin mudan dalka Iran oo ay dadkiisu sunniyiin ahaayeen ayna ka soo jeedaan culimmadaasi waaweyn ee aan kor ku soo xusnay. Sidee ayuu ku shiicoobay? Qarnigii sagaalaad ee Hijriyada waxaa dalka Iran deganaa laba qabiil oo Turki ah oo ahaa muslimiin sunniyiin ah, waana qabiilada Qaraqoyoonlo iyo qabiilka kale ee loo yaqaano Aqoyoonlo. Waxaa dalka Iran xilligaasi ka jirtay qalalaaso siyaasadeed kadib markii ay burburtay dowladdii Taymooriyiinta ee uu hogaaminayay Taymor Link. Dalka Iran, gaar ahaan magaalada Ardabiil, waxaa deganaa wadaad suufi ah oo sunni ah, wuxuuna wadaadkaasi lahaa xir badan oo cilmiga ka qaadata. Waxaa wadaadkaasi la oran jiray Safiyuddin Al-Ardabiil. Wadaadkan waa awowga shanaad ee boqorkii aasaasay dowladdii Safawiyiinta ee la oran jiray Shaah Ismaaciil. Wadaadkii markuu dhintay, waxaa xertiisii uga dambeeyey wiilkiisii oo la oran jiray Sadruddin Muuse, isaguna dariiqii aabihii ayuu raacay. Markuu dhintayna, waxaa xertii madax u noqday wiilkiisii oo la oran jiray Sadruddin Khwaajah Cali Sayahboosh. Ninkan markuu xilkii wadaadnimo qabtay, ayuu qaatay madhabka Shiicada ee Raafidada, sidoo kale xertiisuna way shiicoobeen. Markuu dhintay Sayahboosh, waxaa uga dambeeyey xilkii wadaadnimo wiilkiisii Suldaan Janiid, oo isaguna weerar ku qaaday hogaamiyihii Sharwaan, kadibna dagaalkii ayaa lagu dilay. Dabadeedna madaxtinimadii waxay ku soo wareegtay wiilkiisii Xaydar, oo isaguna isku dayay inuu u argudo aabihii balse uu ku fashilmay waana la dilay. Xilkii waxaa ku wareegay wiilkii Suldaan Xaydar oo la oran jiray Shaah Ismaaciil binu Xaydar As-Safawi, waana aasaasaha rasmiga ah ee dowladdii Safawiyiinta. Shaah Ismaaciil wuxuu weerar ku qaaday xaakimkii Sharwaan, wuuna jibiyey. Wuxuuna ahaa nin dagaalada ku ba'an oo si fool xun u leyn jiray una xasuuqi jiray muslimiinta sunniyiinta ah. Dagaalkaas oo uu aabihii u arguday wuxuu ku helay laba faa'iido oo waaweyn. Midda koowaad, sumcad weyn iyo isagoo kasbaday Shiicadii deganeen dalka Iran oo xilliga ahaa dad laga tiro badan yahay. Tan labaadna, hubkii iisaanadii uu qaniimaystay ayuu u qaybiyey ciidankiisii. Dabcan waxaa baraarujin mudan xilligaasi dalka Iran sunniyiinta deganaa waxay ahaayeen 4 meelood 3 meel ama wax ku dhow 80%. Shaah Ismaaciil wuxuu dagaal ku qaaday qabiilkii Aqoyoonlo ee sunniyiinta ahaa, wuxuuna ka qabsaday magaalada Tabriis, kadibna wuxuu xasuuqay muslimiintii sunniyiinta ahaa ee magaalada deganaa. Habaarqabahan Shaah Ismaaciil wuxuu magaalada Tabriis oo keliya ku dilay 20,000 oo qof oo muslimiin sunniyiin ahaa, wuxuuna dadkii ku soo rogay inay qasab ku shiicoobaan. Dagaalkaas markuu ka soo baxay, waxaa loo caleemasaaray inuu yahay boqorka dalka Iran. Dabadeedna wuxuu weerar ku qaaday magaalada Baqdaad isagoo xoog ku qabsaday laayiina muslimiintii degnaa magaalada Baqdaad. Faldembiyeedyadii uu galay Shaah Ismaaciil waxaa ka mid ahaa inuu soo fagay xabaalihii culammadii Islaamka sida xabaashii Abu Xaniifa Ilaaha ka raali noqdee, isagoo xabaashiisa ku aasay ay madow. Waxaa kale uu xabaasha ka dhigtay suuli ama musqul lagu saxaroodo. Sidoo kale wuxuu dabagalay duriyadii Khaalid bin Waliid isagoo meeshuu ku arkaba ku dilayay. Sababtuna ay tahay maxaad ugu abtirsataa Khaalid bin Waliid? Si dalka Iran iyo qeybo ka mid ah Ciraaq u shiicaysiiyo, wuxuu u dilay dad ka badan 1 milyan oo sunniyiin ah, waxayna arrintaas ku tusaysaa cadaabadii iyo cuqdada ay Shiicadu u qabto muslimiinta sunniyiinta ah. Xilligaasi Shaah Ismaaciil faldembiyeedkaas geystay waxaa adduunka ka talinayay dowladdii Cusmaaniyadda oo ku mashquulsanayd furashooyinkoodii qaaradda Yurub. Dowladda Cusmaaniyadda oo furatay magaalada Istanbul ee caasimadda dowladda Roomaanka sidoo kale waxay furatay dalalka Hungary, Bulgaria, Ruushka, Griiga iyo Talyaaniga. Dowladdii Cusmaaniyadda waxaa qasab ku noqotay inay joojiso furashooyinkeedii si ay uga hortagto dowladdan Shiicada ah ee dadka muslimiinta ah ku qasbaysa inay shiicoobaan. Dabcan waxaa dhacay dagaalo badan oo dhexmaray
cusmaaniyiinta iyo safawiyiinta sida dagaalkii lagu jibiyey safawiyiinta ee sanadkii 1514 iyadoo dowladdii cusmaaniyiintu qabsatay magaalada Tabriis. Dowladdii safawiyiintu waxay garab siiyeen dowladdii Boortaqiiska oo xilligaas sahan u ahayd gumaysigii reer Yurub. Habaarqabayaashii safawiyiintu waxay wada shaqayn dhow la yeesheen Boortaqiiska sidii loo wiiqi lahaa dowladdii cusmaaniyadda. Waxaa laga yaabaa inaad weli isweydiiso maxaa sababay in dadkii reer Iiraan ay shiicoobaan. Haddaba jawaabtu waxay tahay habaarqabihii aasaasay dowladdii safawiyiintu wuxuu ka faa'iideystay qalalaasaha siyaasadeed ee xilligaas Iiraan ku jirtay iyo fowdadii ka dhalatay dagaal qabiileedkii ka dhex aloosanaa suniyiinta. Shaah Ismaaciil wuxuu soo waariday wadaaddo shiica ah oo faafiyay madhabka shiicada, kuwaasoo uu ka soo kaxeeyey gobolka Lubnaan. Shaah Ismaaciil wuxuu adeegsaday xoogii awood isagoo madax goynayay qof kasta oo diida inuu shiicoobo. Qowmiyadda Iiraannimada ama Faarisnimada oo uu buubuuniyey isagoo dadkii nacsiiyey Carabta, Turkida iyo Usbakida suniyiinta ah.